السلام عليكم ويوسف شراء اسكو سو نقد وناكسن ومركله اي سكولرشيب كلا عصب وحان ان مركن وحيامنا لنكاسي افريكا وحان اسليغنا سكولرشيب كبان افريكان يونيفرسيتي سو سكولرشيب كانو اي بحساب افريكان يونيون ايا لوغو تلغلاي اردايدا افريكانكا اي كونول افريكا ايو ان دياسبورا افريكانكا اي كونول ودنك ديبديس سكولرشيب كان سيدو كلا وحا ان كو ان سو بيري كلا داتكا دوني ان اي ديكتان ماسترز يو بي اتش دي ديجري aan scholarship kan ayaa waxa lagu kala qaadanayaa in dhowr meelood oo kala duwan ila afar wadan ee jaamacada ku kala yaala ayaa ardayda qaadanaysa in file kan PDF ka hadaan oo eegnaan waxa weeye Pan African University mid ku taala Kenya mid labaad oo ku taala Nigeria mid kale oo ku taala Cameroon iyo waxa weeye mid kale oo ku taala Algeria afarta wadan ay ardaydu kala aheysa hadii aan u laabano scholarship ka iyo shuruudihiisa iyo xogihiisa kalana masarka kala hadii aan ku bilowno waxa xareyn kara qof 30 sano ka yar qof 30 sano jira oo rag ah iyo 30 sano jira dumar ah undergraduate degree waa inuu haysto waa inuu haysto transcript iyo diplomadii undergraduate ka passport ID sawir passport size kiisa CV iyo recommendation letter oo hal xabba reference kala oo iyaguna saddexa kuwaas waxa weeye masterka PhD gana hadda fiirisid almost waa isku mid kaliya da'da ayaa xoogaa kala sarreysa oo 5 sano loogu daray waxana PhD-ga u dheer inuu qof kastaa soo gudbiyo 3 or 4 pages oo research ah mowduuca uu PhD-ga ka qori doono and scholarship kan waya runtii mar dhow xirmi doona mar hore ayaan arkay laakiin waqti ayaan u waayay waan iska ilaaway hadda ayaan arkay shambri kaliya ka dhiman marka qof kasta waxaan kula talin lahaa in uu si degdeg ah u xareeyo runtiina ma aha process adag hadii aad qof scholarship raadinayo oo dokumentiyadiisa isugu dubaridan yihiin hal maalin ayaad ba ku dhameyn kartaa process kan sida aad u xareynaysidna wax weeye xagaana imanaysaa register baad haysaa kortaad isdiiwaan gelisid email ayaa ku soo dhacaya emailkaas ayaad verify gareynaysa oo sii fureysa markaad u timaadid platformka wax laga xareeyana xaggan ayaa imanaysaa kow labo saddex afar shan lix todobada meelood kaliya buxbuuxinaysaa waa tahay qeybta koowaad haddaa ku bilowdid study aad timaadid waxaad halka kasii dooranaysaa institute-ka aad doonaysid inaad dhigatid Cameroon yacni kuliyadihii waaweynaa xaggaana lagu sii kala qaaday social science iyo humanities waa Cameroon technology innovation waa Kenya healthy agriculture waa Nigeria climate change maadooyinka la xiriiran iyagana Algeria marka wadanka qeybta aad kuliyadaadu ay hoos timaado baad ku sii dhufanaysaa sidaas ayaad ku sii xareynaysaa levelka aad doonaysa inaad xarisina masterta ina PhD tahay runtii waa very simple kadibna transcriptigaaga ayaa xagga gelinaysaa qaybta dasaaga soo gudubtay qaybta labaad waa personal details ka magacaaga female ka nationality ga iyo waxaas ayaad gelinaysaa xaggaana wax way CV ga ayaad gelinaysaa xaggaana cover letter oo dabcan u dhigata proposal key oo kale ba ayadana gelinaysaa oo waxyaabaha kugu dhiirigeliyay iyo khibradaadii hore aad ka sheekeynaysid qeybta saddexaad identity-ga waxaa la doonayaa passport ID-gaaga waxa weeye inaad dhaatadiisa gelisid xaggan sawir half oo test camal ah xaggana waa passport-ka sawirkiisa ayaa gelinaysaa contact-iga oo imaanana contact-igaaga iyo waxa gelinaysaa meelaha lagala kulmayo social media maxaa ku jira sida LinkedIn iyo Facebook iyo Twitter recommendation-ki iyo references-ki iyagana xaggana ku goleysaa ku guraysaa magaca qofka reference-iga ku ah position-ku hayo contact iskiis email ama whatsapp waxaa ka haysid xagga ayaa magacyada kan labaad iyo ka saddexaad iyagana gelinaysaa hadda reference-ka ku daraysid sidoo kale xaggaas ayaad ku tuuraysaa waa tahay degreega iyo diplomada xaggaan gelinaysaa aad soo dhigatay haddii aad degreegaagii iyo bachelor's wuxuu yahay masterba magaceeda kadibna dokumentiyadii sida shahaadada dokumentigeeda iyo transcriptiga ayaa xaggan gelinaysaa haddii aad shahaadooyin dheer haysatid ama master kale ama degree kale oo kale iyagana xaggaasa aad degree dhahaysaa waa very iyagana straightforward simple waaye wax aan sharxaad badan u sii baahan maaha additional information waxa weeye waa xoga dheer haddaa luqad garanaysid oo kale yes baad dhahaysaa luqad aad garanaysid ba xaggan ku qoreysaa Somali Arabic saas ugu gelinaysaa luqadda iyo levelka aad markaas luqadda ka haysatid
iyaduna saasay symbol u tahay luqad kale iyo waliba ma aha waxyaabo kale badan ayaa meeshan ku jira professional experience hadda leedahay hadda shahaadooyin gudoontay training hadda gudoontay waxaas ahay sidii oo dhan ku rid kadibna goortaad lixda qaybood buuxisid toddobada qaybood buuxisid mid kasta markaa by the way buuxisid safe dheh kadib finish baad dhahaysaa blue by finish ku noqonaysaa kadibna sidaasa ku apply garaynaysaa very simple waxa weeye straightforward waxa weeye ma adka haddii aad xoogo dheeri u baahan tahayna pdf-kan ayaa ka helaysaa isagana linkigiisa muuqaalka hoostiisa ayaan soo dhigi doonaa jaamacadaha iyo kuliyadaha iyo waxo dhan xaggaana ku qoran yihiin oo hadda tan koowaad oo kale jaamacadaha iyo kuliyadaha kenya ka helaysa waa kuwa waddankii labaad ee cameroon algeria nigeria phd-gana sidoo kale kuliyadihii xaggaasi ku qoran yihiin marka requirementska kalan xaggaas iyo detailsa ka helaysaan runtii waa scholarship waxway sahlan July ilaa 15 September bu furan yahay shan beri keliya hadda ka hadhay laakiin sida aan haddaba dhowr daqa gudahood ku sharaxay waa wax saa u sahlan oo aanu waxaan qabaa dadka qaybtooda hadduu documentyada qofku wada haysto inuuba saacad gudahood ku xareyn karayo oo aysan adkayn kadibna sida aan halkan ku aragnay waxaa laga yaabaa candidates may require to be anigo in itixaan yaroo kooban oo written ama laga qaado oral ah ama su-aalo la weydiweydiiyo qofka goortuu soo gudbo waxa weeye taas waa shuruud ay meesha ku soo dareen laakiin waa wax aan la hubin oo suurtagala sidoo kale dadka xareynaya interpretationka iyo translationka kuliyadaha la xiriira waxaa loo baahan yahay ugu yaraan luqadaha african union oo xaggan ku qoran inay midkood yaqaanaan sidoo kale waxaa muhiima iyadana inaad xustid in aad doonaysid inaad scholarshipka haddaa ka faa'iidaysid cilmiga aad gadaal africa ugu celinaysid waddankaaga iyo bulshadaada aada wax ugu qabanaysid wixii kaloo xogo dheeriyasaa inii sheegay documentiga xaggaana ka heli kartaan pdf-ka linkigan iyo wuxuu dhanna waa inii reebaya youtube hoosiisa aynu ku reebayaa ilaa kulankan kan xiga waa yuusuf shiro oo idin leh isma dhaafin fadlan share subscribe lana sii wadaag walaalaha fursadan ka faa'iideysan karaya waqtigu maadaama uu kooban yahay na dhaqso haddii aad qorsheynaysid xare ha dib dhigan dadka kalena oo isleedahay ka faa'iideysan karayana dhaqso u dir insha allah isbuuca soo socda ayaa scholarshipyo kaloo badan iyo kuwii hore inuu ku socday taxanayaashii aan sii wadaynaa ilaa kulankan kan xiga assalaamu calaykum.